بسم الله الرحمن الرحيم. مركوب الرئيس سبحان سلامة وديا شيء ذا قيمة بدن ووقت جو دمان تنصه وري سيدوك على جملها يسراكيشة يمامل كديان كنا مركونتون معلم وين قيمة في عن لها إيتها إنان والشدي أن أمن جو ذا قيبكم إذا مسؤول عن كاه إنان عن سلوك كلانو aba shooyin iyo wada shaqeyn wixii jiraan aan ka wada hadalno araba inaani ka mahad celiyo horta markii uu horeeyso kulankan ismaahad celinta iyo wada shaqeynta ku saabsan oo maanta ka soo qayb galnay inaan anoo taliyeyna guutada inaan ka mahad celiyo araba inaan halka inaan kaga cadeeyo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed mar walba وهو عيدا وياها وبلشدة دوسان بلشل هين وانا شعب جرين عيدا ما شركه ساوكتين قفك اسكريا هاي ولي هاي ابو ولي هاي ادير ولي هاي هدي او سن مركا انت سيسن جير الهين اسكري قرقا اما سركال وحكامي لا مارك لين انا من عمرك هنا اني شيغنو مرول بلف دبرت عيدا شعب بلشدو عيدا كلف دبر يوتا haddii ciidan meel soo dego oo meeshaas aysan deegaan lahayn oo hore lagu noolaa jirin oo meel laga nuuxsan aysan ahayn ciidankaas meesha cidlay ku naqanaysaa ma joogi karaan sidoo kale waxay u baahanayaan waxaana ka maarmin bulshada xogteedana ka maarmin guutada 4 Oktoobar waxay deegaanta laga soo bilaabay si wiican oo ilaa lagu geeyay Marko iyo Janaal oo maal celina dadka deegaanka oo meeshaas ku nool wada shaqeynta inala shaqeeyaan ay ugu horeeyaan dadka deegaanka nambar konta jooga aan rabaa inaan idin sheego dalku dagaal ku jira waxa dagaalamaya ciidan kaliya ma ahane laf dhabar waxa waxa dagaalamaya waa bulshadii deegaanka oo qoryooda qaadatay oo go'aan u qaatay inay cadawga iska xoreeyaan shabeelada dhexeynta ugu badanaa la xoreeyay hiraana la xoreeyay kal guduuda gabin gabo marayso waxa dagaalamayna boqolkiiba 60 kamida waa bulshadii deegaankaas deganeeday oo go'aansatay heeriyada cadawga iska qaado haraa marka inaan in sheego 2014 iyo 2015 waxaan maqleynay deegaanka nambar 10 dadka ku nool shabaab ay la dirirsan yihiin waxa ayaan dara ah marka 15 sano ka hor shabaabkii aad la dirireyseen dad maanta 5 sano kadib ama 6 sano kadib is abaabulay inay hortiin ay cadow iska fogeeyaan waxaan rabnaa marka shabaab haddii bulshada meesha degan iyo ciidanku ay kala shaqeeyaan uu ku dhex noolaana haddii laakiin bulsho iyo ciidan wada shaqeynayo oo wada jiro oo hal cadow leh ee meesha ka jirto cid kastoo cadow ah oo bulshada cadow ku ah ama ciidanka cadow ku ah kuma dhex noolaan karto halka sabab ugu noolaan karo waxa waa inaad ininkana aamin weysaan amaan inuu kuna aamin weyno dhaana dadkan meesha degan dad la aamini kara ma waxaan rabaa aniga inaan ii sheego haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaar u nahay bulshadeena meel kasta ay joogto haddii shabeelada hoos tahay iyo haddii meel kale tahay oo la geeba inaan bulshada gacan ugu adeegno oo biyaha ugu dhaamino kelyaasha ka dugmay badiilada haysanaha ugu qodno gacan aan cadow ugu celin haddaynu suurtagelisina kama jeclaysan inaan garaam aan lahayn inaan wada cunno waxaan rabnaa kaliya muhiimadu waxa waaye in la fahmo ciidanku wuxuu yahay inay bulshadu fahanto ciidanku waa wiilashiini waa gabdhihiini waxay u dhimanayaan ee dhaxanta u jiifaana waa inaad ammaan heshaan nabad ku jiifataan beerihiina nabad ku tabcataan macnaheedu horena waa u sheegay haddii aan og dhegla la deganaa lahayn oon jannaale la joogi lahayn oon berira la joogi lahayn oo buundada sibib aan la joogi lahayn deegaanka nambar 10 nabaddu hadda haysta ma haysa lahayn waxaan maamulka nabaddaas cilada kale yaroo jiro waxaa jiro rag laga yaabo inay dadka deegaanka ku dhex dhuumanayaan
laga yaabo inay banaanka ka imaadaan sameynaya wadooyinka ciidamadii marayeen inay miino iyo waxyaabo lamid ay ku duugaan dadkaas waxay ku sii jiri karaan inaad idinku raalli ka ahaataan oo ciidankiina inay ciidan negative wax ah idinku sameyn ayn aamintaan haddii laakiin calooshiin ay ka baxdo ood aamintaan ciidanku inuu yahay ciidan bulshada u adeegayo oo deegaanka horumarkiisa ka shaqeynayo amnigiisa ka shaqeynayo hal qof waacada kuma dhex dhuuman karo anigu guutada 4 October oon taliyaha ka ahay askari kastoo ka mid a inuu hal qof oo shacaab u dhimbo raalli ka naqamayno taliyayaashana xukumana raalli ka maahan amarkaasna wayna siiyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed miidiyo ku hadlay cid kasto oo tuug waxa uu yidhi meesha lagu arko ha lagu dilo weliba wuxuu caddaysba uma baahna maxkamad u baahan inaad dhegaysateen aan malayna macnaheedu marka heerka uu taliyuhu ka joogo inaan bulshada la dhibin inaad fahantaanaa raba askarigii la rabay inuu tuug markuu noqdo wax dhaco broses lasoo marsiiyo maxkamad la do markaati loo raadiyo taliyuhu wuxuu amray in meesha lagu arko asagoo wax dhacayo bulshada dhibaayo meeshiisa lagu dilo macnaheedu wuxuu ka shaqaynayaa badbaado bulsho in la helo ciidanka iyo shacabku wada shaqayn ay helaan bulshadu ciidankooda ku kalsoonaato saa ogtiin askari inta qorigii loo bulshada ku difaaca loogu talagalay meeshaas isbaaro ku dhiganaayo yaanyada hooyada sida lacag weydiinayo cid ku kalsoonaan karta ma laha waxaan inka rabaa marka idinkoo raalli ah annagu haddaan ciidan nahay waxaan diyaar u nahay bulshadayna inaan u adeegno cadowguna meel ka soo jooga aan kula dagaalanno waxaan inka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ciidankiina aad adeecdaan la shaqaysaan waynii adeegayaane keliya waxa idinkaga aada inaad xogta cadowga aad noo sheegtaane aad noo sheegtaan meelay ku dhuumaalaysanayn anaguna waxaan inka ballan qaadaynaa meel kastood noogu sheegtaan inaan ka dabagalno ka soo qabanno kuna dilno sidoo kale deegaanka number 10 dadka ku nool way ka dugan yihiin bulshada inteeda kale sida aanu ka warqabno waa dad dhammaantood wanteed u ah shabaab oo shabaab deegaankooda kala diriray gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyo iyo mid qoray sidaba si isku mida cadowga uu u dilayo maadaama si isku mida aad cadowga in taargid garaysanayo waxaan rabnaa inay nala howlgashaan gobollada soomaaliya oo dhan gacdoona ka jiro waxaan rabnaa gacdoonkaas qayb ka mida maadaama qoryo a haysataan odayaasha dhaqanka mid ka mid oo shabaab inta u taga la soo tacaamuli kara usaynu ku jirin sidaan warbixinta ku hayno waxaan rabnaa laga soo bilaabo afku ilaa marka intuu dhexaysa ilaa xeeb shabaabka ku jiro inaad nagala shaqaysaan inaa meesha ka saaran waad awoodaan waa hubaa inaad awoodaan iyadoo afkuwi laga soo bilaabo ilaa jannaale markii laga reebo muwaarag ay ciidan safayiin in waddadan cabsi lagu mari waayo waxaan u malaynaa dadka annaga ciidan ahaana waxay nagu tahay ceeb bulshada ku noolna ceebay ku tahay iyadoo qof shacaba fiiri example nabadoon hagar nabadoonka la yidhaahdo meeshu ku dhinta waa arkaysa soo ma muxuu qabanaya markuu dhimaay dagaaloo ku jiray koofi madaxuma saarnayn bun gaadimayn iyo gabar la nikaaxiyo sidoo kale waxaan ka rabnaa odayaashiina inaad nagu horkacdaan numberka koowaad inaan waddadan marka iyo isu furno iyo number 10 marka number 10 marka aad isku furnana kasta yaroo meeshan ku jirtana aad nagala shaqaysaanoo dhowr maalinba 2 iyo 3 meelaha maraysa qoorta laga soo gooyo odayaashayna iyo dadka bulshada deegaanka number 10 ku nool waxaan ka rabno taas waayo waxaan rabnaa taliska guutada 4 October foobka meeshan ku yaallo meeshaasaa loo asteeyey haddii ilaahay idmo oo nool nahay oon sii shaqayno waxaan jeclahay meeshaas inta ugu badan waqtigay inaan meeshaas joogo in la shaqeeyo wax kasta oon awoodi karaayo oo dowlad xaggeed idinka jirana aad ii sheegtaan taliyuhu intaana awoodaahay dowladda nooga keena ay dhahdaan anuguna aan baxo ka keeno